gudoomiyaha degmada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa kormeer shaqo waxa uu ugu tagay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada gaalkacyo waxa uuna ugu tagay inay iska xog wareystaan baahiyaha ay dadku qabaan iyo waliba kaalinta degmadu ay baahiyahaasi ay ka geysanayso axmed cabdirashiid ayaa faahfaahinta warkaas inoo soo diray xarunta naafada gobolka mudug gaar ahaan degmada gaalkacyo oo ah xarun u gaar ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba sidoo kalena ah xarun wax lagu baro ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool gaalkacyo xaruntan oo haatan uu ka jiro dayac baahsan isla markaana ay wax ku bartaan dad isugu jira dhagoolo curyaamo iyo weliba kuwa aragga naafo ka ah ayaa haatan doonaya in xaruntan dib u dayactir loogu sameeyo sidoo kalena laga caawiyo dhanka waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga maadaama ay yihiin dad bulshada ka duwan duqa degmada gaalkacyo xasan maxamed jaamac ayaa shaaki gaaray xarunta isagoona u kurgeliyey xaaladda dhabta ee ka jirta sidoo kalena kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada baahiyaha gaarka qaba iyo maamulkooda oo warbixin guud ka dhagaystay ugu dambeynna duqa degmada gaalkacyo xasan maxamed jaamac ayaa ka hadlay kormeerkaasi runtii maynaan kala war lahayn waxaan ka soo qaadayaa waxyaabihii aa ka hadasheen anigoo ku faraxsan runtii idinlana wadaagaya dareenka qalbiga waxbarashaqooyinka waxbarashada waxyaabahan kaararka suulsaarka la yidhaahdo caafimaadka xarun weyn oo cusub in la helo oo dhagoolayaashu leeyihiin haddii aan la heli karin mid u gooniya oo kuwa kale ka duwan in la helo iyo in mas-uuliyiintu ay lala kulmo madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada iyo kulamo loo sameeyo intaasaa ugu muhiimsanayd habihii waxyaabana waa qabsan karnaa waxyaabana waa xoogaa waa waxaan u baahannahay inaan dad kale la kaashanno dhinaca shaqo la-aanta waan samayn karnaa insha allah guddiga fulintana waa iskula noqonaynaa inaan laba qof oo qof dumara iyo qof raga aan dowladda hoose ka shaqaalayno dhinaca shaqo la-aanta waxbarashada lafteeda waxaan keeni doonaa haddii aad la idmo wasiirka waxbarashada yaa isagana wixii nagu biiriyo waa arkaynaa insha allah laakiin degma ahaan haddaan waxbarashadii laba macalin qaadno qof dumara iyo qof raga oo xoogaa yar aan siino qaybteenna waa qaadanay waxyaabahan suulsaarka ah oo ka yimaada hoyo materiyanka hay-adaha idinkaa qaybo badana laakiin naafa ahaan waa idiin sadburin jirnay saan isleeyahay yaa waa idiin sadburin jirnay yaa insha allah waa wixii meeshaas yimaadaana qaybtiinaa helaysaan insha allah xarun weyn oo idinku aad yeelataan waa fiicnaan lahayd in dhagoolayaashuna xarun yeeshaan in dhoolayaashu yeeshaan naafadu yeerto in xarumo kala duwan aad yeelataan aad bay u fiicnaan lahayd waa u howlgelaynaa insha allah madaxweynahan kala hadli doonaa ayaan kala hadli doonaa markii hadda yimaadana waxaan isku dayi doonaa inaad la kulantaan sida hadda aad ila kulanteen oo kaleeto insha allah qorshaha fogna aan ka dhiganno inaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale aan la hoos galo sida xarun aa u heli lahaydeen ka bedelan waxaan u howlgelaynaa insha allah meeshaan sidii aan wax uga bedeli lahayn xaruntan intaan joogay laba jeer aan isku dayay oo halkan imid midda koowaad waxa weeye document maysan lahayn meeshaan aad ku leedihiin marka waxaan sameeyey documentigii inaad meeshaan idinku yeelataan waxaa ka dhiman uun sabrologadii iyadana insha allah asbuucan waa idiin samaynaya ya marka waxaan sharci ka dhignay inaad meeshanu tahay xarunta aad idinku yeelanaysay insha allah sababtoo dadka ugu mudan baa tihiin hadday cido dhul dowladeed haysanayso dadka ugu mudan baa tihiin haddiiba dhul dowladeed cido haysanayso ya marka taasna waan ka shaqaynay oo qolyaha hay-adaha waa u qornay waxaan ka xumahay mashruuc sanadkii lasoo dhaafay ay ahayd inuu hirgalo oo UNDP ay ballan qaaday oo documentigiisa aan u qornay wax looga qabanaya halka inaan weli wax looga qaban ma garanaya caqabadda uguma ay soo celin laakiin aad baan uga shaqaynay mana aysa suuro gelin
هدي وحيوان هايده هلا وياه إننا جاوب بهنين إسكت شن. يا محمد بلن قاعدة أنا قريب تذكر قاعدة دانو عن مارتي ذاتك كلا عن ويدين دانو إن ماشان سيلاد يعتير لها وماشان ونقول لها إدمير إذن كل هذه إيو إن الشرعي هشان صبر لوجد اللي نسيه إذن كل هذه أحمد عبد الرشيد أحمد بنتلان تي في قال كايو.